بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي إذا قرح دبضان كحيران هوي ممتاز سوروا هذا أصحابتي إذا قالقة ما أنت هوي ممتاز محيدين وضاء أصحابتي إذا قرح دبضان سوروا هذا ما المان هودا كل مقنين أصحابتي إذا وحان أماليات تضبات كبضان أيودن بيسي طوان ما المود عمل وحام سوق لنين ما شاء الله أصحابتي إذا قرح دبضان ما المان والا مشغولة الحمد لله عجز عجز وعلى حنون صدق ما شاء الله ما أنت حابها أنا إنا استيعترنا إن شاء الله وحاول مركع عجزته أما حنون صدق هارفة كوكراي حوجه عجز كدرتيسة مرك إسبدل أجرك أو إيمان آية وحانت وحانو وضع ألعبتي أسكن ورين لهات ألعبتي أنا أسكن ورين أوبها أنا إن شاء الله ولا صعد وناكسن أسحبتي ذقور حدا بدن فضلا هذاك عصب تاي channel كسبسكرايب ده إن شاء الله هذي هو ما هتصن جزاك الله خيرا لايكي شير حقا غواي هدا إلا سي جوكتا واكو فرحسنا هاي جساك الله قيرا لايكتي شير تكو دادال إن شاء الله بإذن الله لسعود وناكسن نوا دي عافي ما دي عمر دارا انسكول سي جوكنا أصحاب تيدا قروح دبادا ما انتو هو ممتاز محينو ودا أصحاب تيدا إنا وحاوبا هنا اسنورينو استيعترنو مالمهان عجز هاروفكي وحيدان أسكر دجينا إن شاء الله dalal glow din washaas waxaan ku heystaa rose water kana waxa waaye waraango halka cad meesha igu jiro waraango waaye ama conflo ama shumburo insha Allah sida u taqaano oo hal qaada ah ay igu jiro baaquliga yariiska in alaabtaana cad saas waaye insha Allah ayada xaga u dhiganeyna in maxaan ku heysanaa intana saxaabteedu quruxda badan لسعود وناكسن ماشا وحاكو هيستا بعر اما محالو لها اين بانكين مالا لها اما بعر اي بعر اما بانكين لوالاس بومتكا او تقانا بعر هندي عدعنا بعر كووين واي سدح جب واي اسو كريا ايو قبل او بطاتي معان ايه اما سويت بطاتو اما بطاتي معان اما فياستامو saxaabtay in sha Allah waakana bataati jawaanka soo goostay hal jabo yar leh wa asaga ma badna jabka dhinacaan soo jira waa saddexda jab kale ee xag jiraana maxaa waaye ee bocorki waaye ama bataati ee bahalki kale saxaabteedu waa soo kariye biyaan ku soo kariye ee si fiican u soo kariye hada qaadadan ku jijibina maasha Allah saxaabteedu bocorka waxaa waa wajiga maasha Allah uu kaaga dhigaaya bucbucu kaaga dhiga qurux ee wajiga ku cayilina bataatiga isagana kadaalika waxa waxyaabaha wajiga cayiliyo vitamin u leeyahay maasha Allah wajigan wuxuu ka dhigayaa cadaan haarufku wax saaran wuxuu ku siinayaa dhalaal aad u qurux badan bucurkan wajigaaga dhan wuxuu noqonayaa goldi goldi ama dahabi dahabi sidoo asaga yahay camal qurux wax kalar sidii huruudi oo ka muuqanayna ma laha kalarkiisa kalar qurux badan waaye markaad marsatana maasha Allah tabaarakala qofkii isticmaalo oo maxaal dhig jiray unba arki doona insha Allah waxaan marka isticmaaleysana insha Allah waxa u baahan tahay ina dhowr mar ku noqoto hal mar kali ah maxaal dhig jiray wax walba maxaa waa natiijo kama arkaysid asxaabteedu quruxda badan waxyaabahan guriga lagu qasanay horta isla markaas aamarsato horta wajigaaga waa ka dareemaysa asxaabteeda waxa waa kaamirada iga kala go'day raali ka ahada ee kaamirada iga kala go'day ciyaalana oo jooga alxamdulillaah Allah noo barakeeyo hadda waxaan ku darsanayaa waraangadii ku darsaday ama shumburadii hal qaado waaye meesha waxaan ku heysanaa rose water saxaabteedu quruxda badan rose water waxaan ku darsanayna hal qaado qaadadan meesha ku jirto qaadada cuntada oo buuxda ku darsanayna rose water saxaabteeda glycerin ku jira vitamin ku jira wajiga asagaaba qurux ka dhiga kaligiis hadaa dhaqato oo saas ah wajigaaga ugu masaajeysa aa ka arkaysa quruxda maxaa u maleysa asagoo intaano vitamin aa ku darte een bahashan oo corn flour ka ama waraankada xalwada lagu karsado walaalay sida octin galey ka sameysan tahay galeyda oo qoloonka laga sameystay ee ka sameysan tahay galeydaas maasha Allah vitamin ay leedahay iid kaligeeda xataa wajiga la marsada qurux ama korka xataa waa marsan kartaa waxaa kaloo inta ku heysana vitamin e capsule asxaabteeda waxaan kala soo bixay laba xabo waxaan ku darsanayaa laba xabo oo vitamin e capsule vitamin e capsule ka
ka hortag xagga qoraxda waa ka helaysaa, vitamina ka helaysaa ilaa asaga oo vitamin A E ah, dhalaal oo gold gold iyo ku yeelaya. Marka alaabtan ku darsatana alaabta insha Allah way kula shaqeynaysaa, quruxay ku noqonaysaa. Kolay qofkii isticmaala wax walba horta inaad tijaabiso aa isticmaasho leh ku ogaan kartaa insha Allah. Walaalka isticmaalana wuu soo arki doonaa insha Allah natiijada iyo quruxda anigaba aan ka hele insha Allah. Idinkana inaad ka heshaana rajaynayaa. Waxaan kiimi kama aha, waxaa hubta oo waxaa waaye wax ka nafaqa badan bocorkan. Horta qofkii caadi u cunayaa nafaqadiisa aan lasoo koobi karin, iyo bataati macaanka quraac keliya hadaa ka dhigato maasha Allah. Maxaa u malaysa marka haddii aa marsanayso nimcada waxaa waaye Ilaahay way badan tahay, agteenay taala annaga waxaa waaye. Laakiin kora fiirinaynaa, wax kaloo naga sii koreyle fiirinaynaa. Asxaabteeda waa kaasa kareemka wuxuu kusoo baxay, qurux kusoo baxay kaala arag kareem magaalo laga soo gado waxaa ooga baahan tahay malaho. Marka marsatana natiijada adaaba arki doono sida uu kusoo baxayso, qurux kuu noqonaya. Galoodin kaala arag wejiga wuxuu kaaga dhigayaa naacim. Waxyaabaha aniga inta badanna waxyaabaha gacmaha iyo lugaha inta badan ma soo geliyo insha Allah, waxaan usoo gelinin. Waxaaba isticmaalaaba kaan wejiga u qasto korkaygana waa u isticmaalaa, gacmahayga waa u isticmaalaa, kii aan qasto wejiga u isticmaalaa, gacmaha waa u isticmaalaa. Waxba iima kala bedelno. Laakiin qofkii u baahan insha Allah kumatiga iigu reebo alaab loogu talagala korka insha Allah oo qurux kaaga dhigayso waa usoo gelinayaa insha Allah. Qofkii rawa waa iga codsan karaa. Asxaabteyda waa kaasa hadda gacanteyda marinaya, marsashadiisa hataa aad u qurux badan tahay maasha Allah. Waa ujeediin hadda gacanteyda marinaya isaga dhan waxaa waaye naaci. Markaa marsanayso oo gacanta marinaysid maasha Allah, sidii wejigeyga aa u marin lahaa gacanteydana idinkugu tusaayaa insha Allah. Wax walbana markaa isticmaalaysa, marka hore gacantaada mari, intaada wejiga iska marinin, gacanta marso, kadib insha Allah natiijada waa arkaysaa. Wejiga ha ku bilaabin. Wax lee kula shaqeyn doono waxyaabahan dhan aa lasoo gelinayo waxaawaaye hal shey ha ku anfaca waaye ku kaaftoon insha Allah. Asxaabteyda qaaliga waa mahadsantihiin meel walba caalamka aad kaga nooshihiin, jasaakallaa khayrna idin leeyahay. Hooy mumtaas adaan ahay wixii tala iyo tusaale hoos iigu reeba videogan video lamid ah intaa ku kulmi doono insha Allah biidnillaah. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ujeediina umaleya gacanteeda hadda siday u qurux badan tahay.